الله وإنا إليه راجعون. ما أنت واحد تجنا أسكي حاج عبد الحسين أو بقولي الله كوبي الله تسنى تري نفكس تو عمر الإير معلم بالله آسيا نفكس تو ده هو مر بالبي أتشي سلالة هاي تعال وقال حاج عبد تاريخ ديسا دقيقة الآن قال هذا نقصه كوب مايو وحي أف سوماليا قانانا ويا قانانا ويا تاريخ ديسا أجنبي الصوبار الله شقيا أي قانانا حاج عبد وعقيه وتاريخ ديسا قرال iyo video baa lagu hayaa haaji abdi waxay nagu soo koobaynaa wuxuu ahaa sababaade murti dhaaraya dad wad leh umada isu jiida intii oo noolaana noloshiisa u horay nabadayn walaaltinimo iyo islaax ku dhameystay waxaanay ka muuqataa aaskiisa ilaahay waxay nagu rajaynayaa haaji abdi xuseen in ilaahay qabriga uu nuuro sannadii firdowsa ka waraabiyo ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu inagana inooga daba naxariisto wixii muslimiin ka horreeyeena ilaahay u naxariisto dhammaanteenba ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa xaaji cabdi qoyskiisii inuu samir iyo iimaan taama ka siiyo iyo qaranka somalilan iyo soomaali oo dhan iyo wixii samaha jecel oo dhanna waa ka tacsiidaynaynaa ilaahay waxaanu ka baryaynaa in qoyskiisii cawi khayr qaba ilaahay ugu bedelo halkiisii qaranka soomaaliyeedna ilaahay cawl khayr qaba oo odayaalsiisoo kala sabatarisa halkood ilaahay uga soo buuxiyo mar kale ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii geeyo inuu qabriga u nuuro in dembigiisa dhaafo in ilaahay ergeedeena aqbalay intaa muslimiinta ay isugu tideen meelba ka timid ilaahow dembigiisa dhaaf oo qabriga u nuur oo jannada gee ilaahow anaga nooga daba naxariiso ilaahow wixii muslimiin uga horreeyay waadintayana u naxariiso ilaahow dal iyo dad iyo duniya iyo diinba noo barakee walfaatixa.